kulankan oo ujeedkiisu ahaa qorshaha diyaarinta hannaanka dib u heshiisiinta qaybaha kala duwan ee bulshada dowlad goboleedka galmudug oo si wada jir ay u soo qabanqaabiyeen wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka iyo midda galmudug oo muddo laba maalin ah ka socday magaalada dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedkaasi ayaa la soo gabagabeeyey inta uu kulankan socday oo dhan muddo laba maalin ah waxyaabaha looga arrinsaday waxaa ka mid ah xogaha loo baahan yahay in loo maro hannaanka dib u heshiisiinta dalka iyo sida looga hortegi lahaa dhibaatooyinka sabab u noqday in dagaalada ku soo noqnoqday galmudug ay ku barakacaan shacab aad u fara badan madaxa qaybeedka dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka galmudug oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in muhiimad gooni ah uu galmudug u lahaa kulankan iyo ma garanaysaa insha allah haduu ilaahaydmo waxyaabaha ka dhidhiman waaxda xog wareysi dheer iyo aan kala xog qaadanay tiamka federaalka ah ka wax ahaan waxaan soo jeedinay waaxdanada baahiyahanaga anagoo markaas soo bandhigayna waxyaabaha brioritieska u ah galmudug gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha ama muhiimad noo ah runtii waanaan noo farxad gooni ah inay wasaaraddu nagu soo booqdaan na weydiiyaan baahiyahanaga iyo waaxda dib u heshiisiinta ii sheeg meesha ay marayso cabdiraxmaan jabiib faarax agaasimaha waaxda dib u heshiisiinta wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka soomaaliya oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in guul laga gaaray shirkan oo baahi weyn ay u qabeen bulshada kala duwan ee dowlad goboleedka galmudug waxaan rajaynaynaa inaan celinno talooyinkaas oo aan ku salayno qorshaha dib u heshiisiinta qaran ay yeelan doonto jamhuuriyadda federaalka soomaaliya gaar ahaan ka gaarka u quseeya maamulka galmudug wasaaraddu waxay awoodda saaraysaa sidii bulshada soomaaliyeed oo aan ognahay in 30 sano lasoo dhaafay colaado kala duwan oo meelo kala duwan ka jiray ama qabaa-ilka soomaaliyeed ka dhexeeyey si loogu soo afjaro in la dejiyo qorshe guud oo lagu wajahayo dib u heshiisiinta qaranka soomaaliyeed taasaana keentay inaan waqti badan gelinno sanadka soo socdana waxaan rajaynaynaa in fulintii aan galno maamulka galmudug wuxuu ka mid yahay meelaha ay wasaaraddu awoodda saari doonto sababtoo ah waa meelaha colaadaha qabiilku ay aadka ugu soo laablaabteen oo khilaafaadka ugu badan deegaanada ay ka jiraan waxaan rajaynaynaa in qorshahan uu focuska saari doono sidii loo xallin lahaa colaadaha soo jireenka ah ee ka dhexeeyey dadka walaalaha ah ee wada degan maamulkan galmudug cumar guxurbaynta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeena youtube adigoo bartilmaameedsanaya city somali tv and radio la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya